السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتوا عنو وناكسن إذا هانتين با صاحب يال داوض يال ميركستو أدونا دكا شوكتان كنسو دوادا برامش كعاوي يعاول إيا التلفزيون كالصومالي كيبل استوديو سكو يال لمقالة من يابوليس إيا قبل كمان صوت إيضال كمريكان صاحب يال قضب كبرنامش كأن ماانتا كنسو قادان دون وحا وكساب سيهاي دال كمريكان قال عن قبل كمان صوتو حقوبة الصومالية دقرية دات مسلمين تابا هذا هو حجرة والدين تاولول إيا كقبان إسكول ده شرعي عصب ولوسو كردي شرعي سمحوية waxaa la ansixiyay dhawaan sharci ogolaanaya in ilmaha raba inuu jinsiyadiisa wax ka bedelo iyadoo aanay waalidka ogaan uu talaabadaas qaadi karo ama bedeli karo waalidiin badan ayaa arinta walwal ka muujiyay maxaa la sameyn doonaa ilmaha oo jinsiyadiisa bedela maxaa loola jeedaa waa su'aalo aan dhamaan halkan iskaga wareysan doono maanta isla markaana aan waalidiinta u sharaxi doono waxa barnaamijka martii uu ah oo igala qayb galaya فاضل الشيخ محمد وأقوياء الصومالية إسلام كان كفار لوضع أرمه برشدة فاضل كسر دو الصومالي كبرتين ما سر صاحب كحول مركلة وياه وما هي شرعي عن أصول إلا سعي إن صاحب كسر بقراب وما صنط هاي أذيع وأنا أكسر البرشدة وهيسد إياه واحد يقرنت حقيقة برشدة أم فعسة هاي سنة أذبح وما صنط هاي حداري لما داري باش والله صي والله وحنا كورجين يقول يا برواق إن شاء الله دي تلفزيون كمان يتم كذا بقى. إن هدي عن برنامج كهرباء قال إن برنامج كان أحين وقف كل جنسية ده بدشوا وهاي الجنسية وحلقة وضع هدويلها جوار بس بدري كره. هدو جوارها أنا ويل بس بدري كرتها. برنامج وحها مدة سنة سعودي أو لما كان اسمه خاصة إدهان ليبرال كأو إذا مراد جهوري الكويين أي كشقيين. لكن وح مدة وح صاص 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 جرجرتها هير وحصو جاري أي سعيان دتك سرسرع مسوريين تجوار كمن صار يجوارك بره كمن وإلى لحيتهم قال بعض الأمريكان كنت هذا سعسي إن ولقبر كر المه سكول كده عزيز لكن مركز أيضا وحاي هيدون معلق المه وشرحه وهو كله هذا كان رأيته وحقاً سواء كبقى أيها ذو المه وحيا خرطة كله هذا أما كل الرجال المه جسيد سر بدره إنه والد كأشياءه والد كهذا سكول كي ما ده ومعلق هذا شخص قوي أريد إنه عز هيد نمك أما ضد كيود والأولين هي إن جسيد اللي بده شو أو رجل رجل دمر رغوان رجل دمر نخلاق لك لبدا شو وحي هير وحي قارن دورد إلي كوقان عيان إنا واردكو حبل لو الشيكن لباتتها أول هادة إنها سببكو بحيتهاي مركي أول رئيسي أو هادة باللعباتي إن أي معلنكو المها أنتو الله فريستو وحو ربقو الشيكرا أو كوقان عنكرا إنو المها دوي لها وكوقو ربضيها قبرو نخو هادو قبرها هانا وكوقو ربضيها ويل أرو نخو arinta noocaas ahna aan waalid kale u sheegayna taa macnaheedu waxa tahay ilmuhu ku guriga caawato oo hooyadii ama abihii ku dhaawabay macallinkii xashay wuxuu ugu lahaa gabadha ku qurbaanta iska bedel wiilka ama magacaada bedelo ma shiil laga dhigay hiil laga dhigay shiil laga dhaw kaleeto haduu waalidkii ordahay oo xaraaxsan iskuulka yimaado waxa leey waxad ka hadlaysaa anagu ma faansan iskuul kaan laba dacwayn karo oo dawladdu uga dacwayn karo taas markaa waxa tahay caqab aad u weyn oo xaqiiqatan in soo waajada xilliga ka socdo waaya faadil waayadii hore dadka way ka wada sheekaysan jireen arrimahan wali wadamadan qurbaan joogno Mareykanka way ku badayeen dadka la yiraahdo LGBTQ oo maartay community-da noocaas oo dadka jinsiyadooda bedelay een waxa dadka ka taagnaa iskuulada waa lagu dhigaa iyo lagu ma dhigaa iyo waa laga sheekaystaa laga ma sheekaystaa iyo macallimiintu ma kala hadlaan maanta waxa laga wada hadlayaa dunidii dunida akhrisaan baa lagu jiraa in la yiraahdo ilmihi waxaad rabto waa noqon kartaa sax dooda badan bay dhalaysaa marka sax haddii marka aynu nahay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota sharciyan cusub ma sharci hore oo bedelaya jira ma sawa mid uu luxujinayo in dunida maadaama qoomnoodka ay ku sii badanayaan oo dadoodu hadda meel kasta ay ka taagan yihiin Afrika hadda aragtay madaxbannaan iyo ay ka hadleen sax ee wali wax taa Soomaaliya gudaheeda aad aragtay baarlamaanka laga doodayay sax arimo noocaas ah sax maadaama aanu nahay dad muslimiin oo Soomaaliyeed haddana halkan degan waxaan naqan u lahayn sax isla markaana ay tahay arin aad iyo aad u xun waxaanu bedelayaa jira waxaa jira sharci dhahaya parental rights in education act oo ah xuquuqda uu leeyahay qofka waalidka ah markii ilmihiisa waxbarashisa laga hadlayo sharcigaas ayaa jiray
معنيس وحوها أرضي ومركو يهي شنجر وحالا دا كندقارتن بها في انجرس وقودها إلا يمكو غلاس كان ليو تمنادي هاي واردكو حق ولي هاي المي هو غلاس كجرة انتو ماشا وصدتك حفيس كوسي انو ويدي المي سوغريت هيسي بيدا عادي هيسا ماشا وعمر هايو وحكسر ان لوشي واجب هاي شرعيق مركا هادا للي هاي انا واردك حبال لوشيق شرعيق هرو بدلي معناه مركا وحايت هاي واردك وحاك الارنت الايضا اوه المي اللي قولي رقلي انو بدل جنسية ديس انو بدلو ما اها اني بلامس ومكو المو طوان سنة ما شان سمو شي طوان سنة قارة ما وحاكو بلامسا كندي قارتن شان سنة افر سنة مكو جر المو بيكو بلامسا اماجي مركا المو شان سنة جرى او قلاتك سوقلي او معلن توبري او خبير اه او لفريستي او هادران معلن كان لقو يري والدك دوك صدع ويو حقاق هذا كرب ملح way waxad kala hadashay cid aan kala wadaagayno oo adiga macallinka iyo iskoolka maamulihiisa iyo ilmaha la hadashay ma jirto macallinkaas ama ka imid meel ku halay marka tamarka waalidinta Soomaalida daru nahay iyo muslimiinta hada dibka weyn waas waxay tahay ilmihii aad saaka darsatay wixii lagu soo akhriyay markuu guriga ku yimaado xitaa haduu ku sheegto oo ku dhaw waxa lagu yiri gabadheeda taa lagu dhaho wiilba ku qurbaantay gabadh ku qurbaantay ama wiilkii lagu yiri wiil gabadh ku qurbaantay gabadh ku qurbaantay waxay noqonaysaa duu guul iskoolki tago inaan waxba awsan ka qaadi karin arinta kale oo yaab kale waxay tahay sharciga uu dhibaato ku yarayo waxa ilmihi lagu dhiirigelinayaa dharkiisa uu bedeli karo oo dharka dumar ku xiran karo waxa ilmihi lagu dhiirigelinayaa inay masqusha wada isticmaali karaan oo soo wiilaha oo masqusha wiilasha inuu galo inuu inta garamar masqusha gabdhaha uu gali karo asoo gabadhaha oo gali kara masqusha gabdhaha inta garamar masqusha gabdhaha uu gali wiilasha uu gali karo arinta markaa waxay keenaysaa arin aad iyo aad u dhib badan waana arin xaqiiqad wax laga qabtay adag tahay hadaan loo diyaar garoobin way waalidinta Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota intee in leeg ayay ku baraarugsan arimahan haddii aad fiirso sharciga horta markii horeysa waxa approve gareey sanadkii hore bisha November markay 17kaadi dhisirti loo yaqaan 191 waa 191 waa Bronzeville iyo Savage iyo Egan saddex magaalo isku dhaha dhisirtiyas 191 waa South Minneapolis oo South Minnesota Southern Minnesota iyo dhahan markay approve gareeyeen waxay ku yeen Mareykanka markay hal qolo wax sameeyso way koobiyeenayaan the same qoladii waxa ku guuleysatay baa istaxalaysanaysa hadana weegii horad waxa ku guuleysatay inay proof gareeyaan hadana symbol waa magaalada dhan ee laga xukumo gobolka Minnesota waa caasimada baa hadda caasimada dhan laga xukumo gobolka Minnesota iyo waxay asaxaysay inuu macallinku xaq u leeyahay inuu weelka ilmaha baro inuu jinsiyadu ku fiican u bedelan karo way en iskuuladu waa laba nooc koona waa iskuulo charter ah sax oo ay maamulaan dad Soomaaliya isla markaana gaar loo leeyahay kuwana waa kuwa dadweynaha waa kuwa iskuulada arrimahan hadda laga hirgeliyay ama laga ogolaaday waa su'aal fiican iskuulada horta waa saas sheegtay wax u kala baxsan wax u kala baxa iskuulad waa kuwa public school oo dawladda xukunta iskuulad waa charter school waa kuwa dadka khaaska ay leeyeen Soomaalida Hindida iyo Carabta iyo iskuulad khaas ay leeyeen oo charter school la dhaho kuwa waa private baa la dhaha waa iskuuladka khaaska ah iskuuladka private ka inta badan waxa yeesha umadaha aan Soomaalida ahayn sida maarta Hindida oo kaleeto ee dadka la dhaho Jewishka ama Yuhuuda la dhaho kaleeto Carabta hadda hal iskuul bay ku leeyeen gobolka Minnesota oo la dhaho Alameda school iskuulka marka haduu yahay public iyo haduu yahay charter school boqolkiiba boqol sharciga ay dawladdu dejiso ayay qaadanayaan ikhtiyaar kale ma leh waayo lacagta uu iskuulku ku socdo oo shaqaaluhu ku socdo runtii lagu bixinayo karada lagu bixinayo waxay ka imaataa dawladda ka imaataa laakiin charterku wuxuu kaga duwan yahay sidiisa ayuu u yahay iskuul madax banaan oo gobolka hoostaga meesha iskuulka oo public ah uu hoostaga gobolka Minnesota uu hoostaga wax saameyn ku yeelan mayo labadaba ku saha charterku ku yeelanaya soo charterka iyo public schoolku waa same iskuulka Soomaaliga oo xukumo oo Soomaalidu abaabusheen wuxuu ku qasban yahay macallinka cadaanka inuu haargareeyo oo barahaya ilmaha jinsiyadda rubidasho ayuu ku qasban yahay macallinkan wuxuu wax alla wuxuu u sheego ilmahaasi haduu ilmaha maamulaha iskuulka u sheego oo maamulaha iskuulka macallinka qabsado macallinkaas maamulaha asaga ah waxa laga yaabaa shaqada laga faargareeyo bala shaqada laga faargareeyo xitaa xabsi uu kala dhici karto oo la suud gareeyo bala waxa dhici karta iskuulka dhanba la xiro xitaa oo iskuulkaasi waxa ka jira dabta koor discrimination waxa la dhaho in faquuq soomaalida qabyaalad ma dhahayn ma dhahna qabyaalad ba ka jirta oo faquuq ba ka jirta cunsurin ba ka iriga saxda cunsurin ba ka jirta oo la takooro iskuulka kaliya marka badbaadi karo waa iskuulaadka la dhaho private inta badan waxa aad u leesnimo kala dhaho yuhuuda ayaa aad u sameysa iskuulka private ka wuxuu ku dhisan yahay marka waalidka ayaa lacagta bixiya
دولد وحشين لكم له بقول أرده ده نكتان بقول كأرده من كل قاعدة من لبا كل قاعدة لعك تكسه توالدين تا أي معلمين تلوش لوش خارجية ولا تلو بحياة سؤال كم قرنية شرعي يجوا إليهن أن كجرين واحد ال جي بي تي كجرين قاملوت كحيس كجرين أو سكجرين واحد الله ليبرال آرت كجرين أو أيه أي سمايسر أو صح أي سمايسرية إسكولات كنوع عسنو مسمايسر كنا سمايسر ده وأضاد أنا كلامه واي سامن تل بقية اللي يكونون تجينا مركا ما دام عرمان أول ب يدو عن سيدا لوبرا نكسرين هذانا شكية بدن إيجرين أو إسكول الذي قريب بدن علمي لقى سعري قارك العلمي إيجي إسكول إسلامي قارك الإيجي إسكول الذي شرط رضاها وهذا أتكسر قميص لفت جودا إنه شرعة سامن كوي أو معلمين كتر سمكمون تجان جنس جودا بدلين أي معلمين كيهما أو علمي أي دحمر يسوا معامل شاكا يزولوين يفرحا كمونة تغيرنا ما كبرا رسيهين سامانة تغيرنا بكيالنا يا محاصلة يليا حقيقة برار قوير جرا لكن ما وينه سامنت كوي على دافيرنا وحقوه بحقيقة حدينا سكمر تاني تنا أطشانين أين الإسكولات كأيد لما كيهود عليهن أو كلا تقال ولا برفع الإسكولك أين فرانين وأين جاب كين أن كتير سرانين إن أين سيس نورانك ودنك وأي إسكول كسم كذا المها جيسيد وحلاقي أبو ويل كي أب ما تفرح سنة محمد أطخين أبو عش عبد الرحمن أطخين خروط بنا لو ما المقدم كوي أدويل كنوع كلا تقال ما كلها يبا أنا محقوف عنا قارب محقوف عنا وحقلو أنت سيدنا وحدة عكرت علمها حتى مركونا وحر بقى إلهم بدل الجنسية دي تجسيد سو بدل وين دوين الله سيلمي أولك وقبل سو بدل قبل إلهم رخاص سبحان سما حتى وحلاقة عوني أبر مركي كان جارك لقب الله بعد تيم وسي قال يا جلاس كل حد جلاس كتبات جلاس سيارات وحلاقة عوني قاب كوس بدل لها يا دوين كخاض لها يا قاب كورم حلاقة عوني يا أولك تماس ولا بعدها يا قبل تماس أوجار الله هيد سيستم كورم بلاش رعيا سين كوب بدنا مرك سين كوب بدنا حلقو حنقون كراكرية تسوالة أنا الله بعرفه من حقيقة رياليستك معه من لك ومن نخون كرت اللونج تيرم نخون كرت عقب بعد كرو بدأ رياليستي هم وين عرضت الله على رأفك اللي قاعد ذا بس بس ما لا الله على عرضتي لكن تقول هذا يا وحجني يا قربك لهتو وأبا أفريقيا نخطو أما إيش هي نخطو قربها وكل جوا قربك يا قرب جيه وهكذا علمه يوالدك علاقاتك بارنت الهور كأكل هي أي جوايا سو علمها هاد والدك الصومالي الله على رهيو وحقف في عن إنه جي الصومالي المها هلكن كنا الصومال ده كنا الجمل كمان صوتها ترى أهم حلو قياسا إلى سديت تكون إلا بقولكم أنت عس الضغط ما عرف ما بيكره دلهم ما خو هذا قاعد كره وصلت كان لي صح هان بالجيم بقى ماله الجمل كسامين ما خويا سامين ما خويا الالكتيد أوفيشال اسمه كلنا صح وضد ما ده الجمل كلا جسوا دورته صح وحن كم من هاي حسب جو أول ليه صح بي انتان كوبين بالاس كما صح ارمهان او كبرا رسنين صح حدا ناك عيال سو دغي صح بحال ير والد كاز وحبه هو شيغن صح هو شادنا ودو صح بحالينو يالين وا ارنتا او دمبايسو قودب كلباد او سو سوده قودب كاس قودب كلي او كون سد كلي ان كوبي بادا كرو حتا قودب كلباد او اه ان فرن اسكولاد بريفدا حدا نمك يودا وحي كو فيعيين او حتا دقاله ودان كو كنترول هيان او سياسات او كنترول هيان اسكولاد وحي لهين بريفدا او علمها كيندغارتن كابو كو شان سنه جيرو الا انتو كبخايو او ودان هيو باي ذا تايم المو بوخو وحو اامسان يحي بقول كيو بقول مبادئدا اي برشداس اامسانتا ايو اامسان يحي او عالمك سي لو هوغامين لها انغا سوماليا ساكو بنو حايتا انتا تقنو إلا فرو إسكولات برافضة أو والد كان أما تراك درافر نخو أما أوبر كشخي واحد دولك شخي وين هذا الدول نبكي أكلوا هاي سوحي تاهي وما دهان كلا يتحر يلا بعيد الآن إنكو حاليا وتوائل ما نقدرش أما تواي ما تواي ما أودت حتى إسكولك برافضة كلا فرونيو تضوي الما خوف كسبالك ما أود أنا ومكوك بعيو لكن حاليا نن قابله أما تور له فسادي خلاص ما وين اللي ما أنا مبادي السنة كان أما سردان صاص أو تسوق نص عبدا أنت جور جورت من دؤوس كتير عرب ولا الصومالية أو مذبك بدش جنسيتي بدش أنا عرق أنا فرن إسكولك برافضة قل إن نقول أنا هاي وجب كأنه كصحوة عرض على السوشيال ميديا لقى أركز ما أولو تدوه وين عن رحين
aan horta dibka jira aan qof dadkii weyna oo Soomaaliya ka yimid baa la bedelay baa way haddan ku weydiinayaa sax waxa jira haddii ugu soo dhacay sax ee Soomaali fara badan oo aaminsan xisbiga Democratic Republican ku ilaa arinta ku kala fiican yihiin sax maxaa farqa u dhaxay labada xisbi maadaama wadanka uu hal wadan yahay siyaasadda hal siyaasad tahay laakiin labada xisbi afkaartoodu ay kala duwanaan karaan sax haddana waa ku xoogan yihiin dhanki meeshan sax ayadoo Republican ay joogaan sax waliba qaar ka mid ah gobolada Republican ka sax een madaxbay ka yihiin sax een Republican ku ma ka duwan yihiin xisbiga Democratic-ga oo arrimahan hadii aanu xataa dhinaca codaynta iyo soo saarista awood siyaasadeed oo dhinaca Republican ka socota hadaan isla raax xataa xoogaa way istaageerisan labada xisbi intan xageebka kala taagan yihiin horta labada xisbi midan buu ku fiican yahay anuu shakhsiyan waxa ila qurux badan oo ila fiican oo isla danteena ku jirta xisbiga Republican-ka anuu midan mi horta Democratic-ga mi Republican-ka mi haddii midka marmar baan codaya marka codaya haddii midka dantidu ku jirto codaya warko Democratic-gu wuxuu ku fiican yahay oo wax indhaha laga qirsan kara arahayn miskiin koriska yaana guryaha raqiiska iyo caafimaadka fariiga iyo reetabareedka ku fiican yahay laakiin waxa isweydiin la inaga Soomaalida ah ma waxayno fiican reetabareed inaan noqono guriga raqiis aan ku jiray waxaasi mis waxayno fiican nolosha dhabta oo life American life dream la dhaho American dream life la dhaho inaan aadno Republican ku xukunaya Mareykanka marka imaatid oo sharciyi heshid tii hal sano ama laba sano halku caawiyo laba sano hal sano kadib na ragu ilaa ka dhigay wadbu ilaa ka dhigay shaqeyso taas waa inaad dhaqaalaha waa dhiga dhaqaalaha xagga mabda'a marka arigan mabda'a hadii la fiiriyo mabda'a hadii la fiiriyo marka labada xisb jenderka hadii la fiiriyo marka Republican ku xukun yihiin waxa jira wax ilaahay oo sameeyo oo khalqiyada la dhaho Adam iyo Eve haway Adam wa Steve oo dhahay mana qana kulayeen was wa exactly mabda'a in islaamiga su'aal misayah tamarad ku kulayeen qofku jinsiyadu rubaasaan noqon kara wa freedom wa xor wey qofku haduu rabo ninka naag ma noqon haduu rabo nin ma noqon haduu rabo maba guursanay soo rabo iska han doora hadaa rabto ilaahay aaminin hadaa rabto muslim noqo xor ba tahay Republican ku xukuma inaga waxaan oo fiican marka mabda'a hadaan fiirno oo xagan macmacaanka adduunyada aan ka tagno labada xisbi waxa inoo fiican boqolkiiba boqol xisbiga Republican ka way bayno fiican waxa Republican ka fiican okay halkaas su'aal baa iga soo baxay sax Republican ki niman ma qarnaa waa joogan sax wadankan inaga joognay madaxweynayaal ka noqdeen sax hadana gobol kasta oo Mareykanka ku yaal awood bay ku leeyihiin ee community-ga loo yaqaan LGBT sax Republican ku waxba kama qaban sax Supreme Court-ka waa aragtay sax een gobol qaar waa la baasiyay waa laga sharciyay gobol qaar waxay sidoo ninkii naagtay isugu guursan karaan laban intee meel tagaan maxkamad sax Republican ku waa joogaa sax indhahooda sharax sax ayay arintu ku socotaa sax waxa uu qablaa ayay waa su'aal aad u fiican baarlamaanka Soomaaliya ma arkay dabuq ka taagan ugaandaran buuq ba ka taagan meel ka sabuq ba ka taagan Republican ki qadirti ilaahay waa saar mar dhaw sheegtay waa sabar akhra marreena dadkii ehelo sharka waa batay oo khair wax u dad u ordayay bini aadamka marka Mareykanka waxa ku batay qaxootigi qaxootigu markasta waxay fiirinayaan daldalalka yarko caafimaadka inta safiirinayaan dimuqraadiga marka maadaama ay daldalalka umadii sandarada siinayaan waxay heleen huge number oo qaxooti ah oo wadanka 10 years 15 years ago soo galay oo ay taageeray Republican marka waxaan noqdeen umad yar oo meel fadhida oo mabdii hore diiniga ku taagan oo ku dhahay ninku nin ha noqdo dumar ha noqdaan waxaan u muuqataa ayaga laftooda inay meel mahayaan hada kana sidii ma aragtay kana sidii waxa lagu dhiji calamkii oo nimankan oo qomulood baa lagu dhiji kusoo waxa lagu yiri kana sidii hadaan lagu dhiji aan ka qosliye ma sheekha waxa ku yiri timsaajku ku furan yahay hadii laba Soomaali oo iswaato ku yimaado waxa suubin ilaahay lama soo geliyo kareeso daliga fadhiya ee xadaaka wuxuu dhin jiray abadan ma dhici karto in ay yimaadaan dawladdu haatir laa umad ma soo galay in ay xirtid kareesada iyadoo ogolaatid wax ka dhahay male marka wax leedahay nimankii Republican-ka sanka laga tolayaa nimankii Republican-ka sanka laga tolay bal ayagii laftoodi ba maalmo maalin kamid ah ba siibanayse oo siibanayse waa hada 16 gol ba la maray taa proof kareyse waxa loo socdaa hadii xoogaa luxbaala xawaraa lagu socdo ba 2025 kamid la gaaro contest ee bina proof kareyaan tan American contest ee proof kareyaan caalamka inta kale madax maxali masmaasho madax ismaro iyo majis maraya way maanta arintaas Mareykanka meenu kaga doodeynaa sax dalkeena hooyo hadan looga doodayaa sax bar barbadig xaqiiq ma arayna marka horta dalkeena ay xukun fiican yahay meesha guriga wadanka laga xukumo qeyladu ka taagantaa
لكن waxa xaqiiqda guriga deeqada ka taglaan iskuulada way gaari doontaa arinta marka muhiimka waxay tahay ummada Soomaaliya hadaanu nahay mabda'an oo ah inuu jinsiyadu qofku bedeli karo mabda'an gargoorta ka gali karo ma waa mabda' waa diinada wuxde qofka du gargoorta ka galo min qayimkiisa islaamiga ah ayuu baabbiyi waxa kale qofka oo nidaamka aaminsan asa bani aadam ha wax xushmeyn karta oo kugu leeyahay walaqad karabna bani aadam buu leeyahay aadam markay la dhaho bani aadamnimadku soo galay qofka laakiin inaad la safatid oo sabood gareysid oo caalamka u ruuxid oo tiraad fikirkiisu ku saxsan yahay wuxuu rabo sameyn kara waxaad noqonaysa نفسه أسرع سويا هاي بنقول إنسا. مركا واحد شراء قاف سومالي أو صوغر نعسو شنقدية. صح. أيوة واحد إيش كبدري. صح. ضد بدن ويا أهدية. صح. ضد بدن ويا وانية. صح. قار كرنا. صح. ويا ثانية رنا. صح. كو واني دوا واني أنا الحمد لله رب العالمين. صح. قف وانا كولية. صح. كو وانا ويا عيان. صح. كو أمانة كورن ويرى هذا واتقرح بدن تاعي. سيدنا تكفي عندها إيه الصومالي ده هذا وحلقيها بقى متك الشيغان إياه هرتون وصحين بقى ودعك ارتبه وحوال العقا قاتي ماي جنسي قواسوا بدري أوكي أنا عارك أوكي هدو جنسي قي بدري أوكي كتاغير هاي وحلقيها بقى يكات جنسي قي بدري إنا يهين قوصا بس هدو كاب قوة كعريسة أولي أنا نقول يا بناك اسكين إياه أدو قروي تاغير كان على ضي وقف قيم كيسو كسوغن لكن وحوادو لي هاي بمكان فرعون الله دري النبي الله موسى ما حلو يقول فقولا له قولا لينا قول في عن كل هذا البالير قف كده أرد جزيزه وبدا شيء أو حصوبنا يوم إن استيد عاد كوت تجنان له عائل هذا سيف وقال له عكفي عن إن النصيحة سيد هذا شيء سكرته النصيحة سيد هذا النصيحة كده رد والله معذرة وأخذ خاجنا يساه وين ها قبل كان كنا والله هاي الصومال هذا آدي وبديه ده مسلمين الحمد لله رب العالمين إن وضن أي سنة هاي وياه لكن حنا أي بكرة دوانين صح لكن أيضا كيانتي صح حضنا dadku uma midaysan arimaha qaar marka ay timaado sax waxa kaliya lagu midaysan yahay waxa fulada sax marka qof siyaasi ah maana soo wada dhaweeyo sax qofkaas lacag la siiyo sax loo tumo sax een dhaqaale badan iyo energy badan lagu bixiyo sax laakiin aruurtii iyo bii'adii iyo dadkii halkan aan ku dhalnay generation sax waa shii baabaya sax allah barakeeyo culimadeena way dadaaleen jaalinta badan iyo dugsiyo badan iyo meel quraanka lagu baro sax way sameeyeen sax haddana artu hawa ka qaban laan sax waxa sabab ah inaga fariirsan masajidan badan horta aragtida ee meelaha laga wada furay ayaa laftooda muwaafaqad sax ah ma leh waxay u baahan yihiin arinta inay inta iska waxay ku kala duwan yihiin inta ka tanaasulaan inay muwaafaqad yeeshaan bulshada hadda bulshada Itoobiyaanka oo Itoobiya ka imaatay community way leeyeen Eritrean community way ifir bulsho kasta oo gobolka Masar joogta hal meel oo laga matalo oo xafiis ah oo codkooda ku adeeyeen inagu ma leeyeen taas u garabyaa inaad digeen taamka is garabyaa waxa noqonaysa hadaan ku sii jiro muddo inaan gabi ahaanba aan dulido carurta dhamaan jiilka dambe ee barnaqdo marka weemadu waxay tahay dadka dhalinyarada aan iyadoo kale taa waxa intaynu ka dhalinyarada ma nihiin ma naga saartay ma iskii loo waxas horta waxaan leeyahay mataqana marka meelaha iskuulka too kale taa gabdhaan tiin ee jirgiyarka aad ay arkay u dhahan waan dhahay horta aad macnaheedu tahay ma dhalinyarada ma jirtee carurta aanu halka ku dhalnay xageenu la aadina wadankeen waa bulshada maxaanu yahay waxa ka okay dadka dhalinyarada cuslaatay aniga dhalinyarada cuslaatay markaan dhaho intee dhalinyarada cuslaatay carurta soo kareen waa inaynu xooga saaro isan ku furan leen private school school private in la furo very important ah school ka private ka soo private ما chaatir ku saabir kale wasay public was kumid kale xugo kala duwan yihiin public wuxuu hoostaga district ga oo kamniyabul isku yaala niyabul district wuxuu hoostaga sebol city wuxuu hoostaga meesha chaarar ku uu yahay independent oo state ka minnesota hoostaga oo niyabul chaarar iskuulaadka public ah arurta meel fa kama soo qaadan karaan laakiin ka chaarar suuq meel fa buu ka soo qaadan karaa laakiin nafsu sharciiga public school ka dab lagu dabaqo baa nafsu sharciiga saameen ma nafsu sharciigaas oo baadana public chaarar school ka lagu dabaqo markeena ma anfacay jaar iskuulku waaye waxa jirta Soomaali ee xubno ka ah gudiga gudoonka waxbarashada sida hadda degmada Minneapolis oo kale ee oo laba xubno noo jirto ee meelo kale hadda ka baxsan Minneapolis ama degmooyina Soomaali kale xubno ka ah way u jeedaan bolosiyadan ama sharciyadan la gudbinayo ee la baasinayo ee la hirgelinayo ee la ansixinayo iskuulada loo gudbinayo waxayna kamid yihiin gudiga go'aanka ka gaar laha arrimahan ama inay diidan ama inay yaraan لون مذوي. هرتو كم حلقة مع قف كان سمالي يا ماشى فديه كرسي كان فديه. إنه لفت صوت حزب الديمقراطية كترسية. هادو حزب الديمقراطية كترسية هاي كمان نحن كرا كمان صور جسنا كرا شرعيا. كشرعيا حزب قوته.
so inta dib ugu soo noqdo dadkii doortay ama dadkii muslimiinta ah inaan ilaahdo sharciyana la baasiyay dhaqankeena diinteena ma ogola codayntii iyo kalsoonida sharciyashan waa idin soo celiyay waan is casilay waxba kama qaban karo miyaan oran karin mise waa un xilkaaga iska hayso iska aamuso wuu oran karaa saas laakiin bini'aadamku inta badan ma dhaafo wax badan diinta waxaa seejiya titleka ama xogaaga loo lacagta ah taariikhaha markaad akhridid nin kastoo culimo ahaa wax yar waxa taariikhda waxa garmariyay taariikh waxa garmariyay ama title yar oo ilaashay isiri ama lacag yar oo qaaday isiri shakhsigan meesha fadhiya ku horta waa qof dhar oo mas'uul oo meesha fadhiya oo la doortay een koow meesha loo doortay waxba ka soo galo lacag iyo budget waxba ka soo gala marka intuu soo istaago soo laabto inuu dhaw waa ka laabtay qofkaas waa qof mu'min dhab ah marka ma dhayn umaleen ma ay dhici kartaa taas waxa la gudboon culimadeena iyo dadka kale ee u dhaqdhaqaarna bulshada culimadu haday hal qodob ka tanaasulaan wax weyn ma bulshada ka bedeli karaan ka horta inay lacagahan farabadan oo kala duwanaashaha masaajida inay iskaga soo dhawaadaan oo hal dalad sumaysan oo u dhan yihiin hadda dalada way leeyihiin laakiin qolo kasta waxa ay gobolka soo dhaamay talaa muslimiinta ama talaa laakiin koox baa maqan koox ka bixiyay shirka qabsanayaana koox kala maqan inay waxa intay ka tanaasulaan ka weynaadaan oo ay kala duwanaasho quruxda iyo xaragada ay leedahay fahmaan badbaadada ummada baa lagu jiraa ay isku yimaadaan waa muhiim jidan arinta kale iyadana muhiim waxa tahay dugsiga badbaadada ka furan oo ama masaajid ha lagu dhigo ama barnaamaha lagu dhigo dugsigu wuxuu noqday very expensive qaalib noqday halkii ilmu waa $100 waa marka quraan kariya loo dhigayo haddii tarbiya islaamiga lagu darana $100 baa fuutay karaa kaas waxa arkay markii uu ardayn farbadan oo Soomaali ahaa oo ku dhahay ilmihii qof Soomaali ah jooga ba zoom ku soo fariista ilmu zoom loo soo fariisto maxaa lagu baran karaa kii hal taa marka waxa keenaya ilmihii inuu marka ilmu ama zoom loo soo fariisto ama waalidiinta Soomaaliya ay wax ka raadsadaan dhahan facebook loo soo fariisto waxa keenaya qayb ka yihiin masaajida iyo dugsiyaashu waa waxay qaaliyeeyeen masaajidka dadka gaday soo lacagta dadka ka qaadan laguma gaday waxay masaajidka marka maadaama community lacagta laga qaaday lagu gaday waxay ahayd service ka ay qabanayaan inuu yahay affordable wax la dhaho service ay bulshada awoodo oo la dhaho qofka dushan ma leeyahay amal $200 amal baheeyo ilmiga dugsiga ha dhigto laakiin dugsiga hadii la qaaliyeeyo oo kor loo qaado oo wixii uu noqdo wax business oo qof lacag ka sameynayo uu noqdo waxay kala faysaa markaasi ilmihi inay diin la'aan badan soo baxay noqonaysa ilmiga marka xagga diinta ku liitay iskuulka uu fadhiisanaa nin balaaya qof balaaya oo la soo tabaray uu fadhiistay waa allah markay uu naxariistay markaas laakiin dadka u taagan waa labadeena yana fiirin masaajida dadka ama dhalinyaro ku tilmaan ama dhalinyaro cusata dheh ama odayaal dheh waa titleka doonu qaado qof si uu aaminsan yahay waa inay hawshu ka bilaabata labadeena cawrow oo hadda awareness ka wadid aad sii wadid oo ku guuleysano isku xaq geed gaaban iyo geed erbu istaagno in la furo iskuulaad bareefad ah oo Soomaalidu leedahay oo gabi ahaanba one shil lacag iska soo gelin gobolka oo sharciye inagu aan leenahay u dajisano waa arintu lagu badbaadiyo waay iskuulada hadda sharciga laga ansixiyay waalidiinta badan baa su'aal ka qabay oo walwal qaba waxaan rabaa fursad inaan ku siiyo adoo kaamirada eegaya maxaa dhihireed waalidiintaas ma waxa dhihireed caruurtiina kala baxa iskoolka iskoolka dib ugu noqda maxaa la gudboono tallaabada ugu haboonay qaadi karaa waalidka soomaalida waxaan dhihi lahaa horta jays marihid iskuulka ama soo dhan jooga inaad ilmaha gurigaada geysa ku haysatid waayo sharcigu wuxuu qoraya haddii ilmaha guriga lagu hayo in ilmaha xitaa laga qaadan karo soo ilmaha waa inaad iskuul geysa ku qasban tahay maxaa marka tala ku ah haddii iskuula barafada la furan waa wax dheer oo muddo qaadanaya waxa marka kula gudban waxay tahay waxaan samayn kartaa waxa loo yaqaano work for iskuulaadka oo la dhaho home school la dhaho waa subsan kartaa oo ilmihii iskuulka guriga ku joogo oo marka ilmihii iskuulka uu ku dhigto asoo guriga soo jooga computer soo jooga uu isku saa ku dhigto marka macallinka iskuulka uu soo galayay way ku adag tahay ilmihii oo zoom ku arka aadnaad ag fadhido inuu wax roo marka uu suu rabo uu sheego way ku adkaan kartaa
buka ku adkaanaysa soo tabaa sabeen karta mid kale soo sabeen karta waxay tahay haday dhaqaale ahaan uu ku saamaxayo ina wadanka dhanba kala xararto oo Soomaaliya geysi hada wadanka xarareysina fadlan aan fadlan qurba ka qaado oo qurba ka geeyaha noqonina waana adkaasataan ragga Soomaaliya waxa laga yaabaa inta badan gabadhu markay ilmaha intee qaada Afrika geeyso inay shukado dhahan ninkii da mid kale meel la taagan yahay ragga Soomaaliya waxa loo baahan yahay in noqon masuuliyad ay noqdaan oo gabadhu haday dul qaadato oo ilmihi ay la xararto oo dul qaadato Afrika ay geeyso adigoo laftaadana saxakamayso dad meelaha yar istaagine aad nin responsible noqotid oo si ayuu aad ka sanso aad u keysatid hadaa isku duubnaataan oo gacmahaas qabsataan ilmihiina ama goobaan homeschool waxa la u furo ku haysta ama Afrika geysan taas waxa ku badbaadi kartaa barnaamijkan halka kala socotay waa Somali Cable TV waxa la soo siinayaa ugu nuur sharaa doodahan iyo kuwa kale baan u sii wada doonaa hadii aan leedmo si aan bulshadeena aan u wada qaadano mas'uuliyadna wada saaran arurteena mustaqbalkooda barnaamijkiina waa naga inta sidaas iyo nabad gali.